musharaxiintii ugu tirada badnaa oo wada socda ayaa soo gaaray magaalada baydhabo waxayna ka soo degeen garoonka diyaaradaha shaati guduud waxaana soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan musharaxiintan oo kale ahaa maxamed maxamuud boono oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka islamarkaana ah mudane baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed aadan ibraahim fargeeto yuusuf macalin amiin baadiyo xuseen xasan cabdi kushug iyo siid axmed sheekh daahir waxaa soo dhoweeyey musharaxiintan dadweyne aad u tiro badan kuwaasoo taagnaa waddooyinka hareerahooda ilaa ay hoteelkii ay degeen musharaxiintan musharax madaxweyne aadan maxamed nuur aadan saransooro isagoo ahaa musharaxii ugu horreeyey ee shaaciyey in uu yahay musharax oo musharaxiintanna baydhabo ku soo dhoweeyey ayaa u sheegay inay tahay koonfur galbeed mid u furan dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madax weynaha koonfur galbeed soomaaliya isagoona hadalka ku soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiintii timid maanta magaalada baydhabo kaasoo ah xuseen xasan cabdi kushug wuxuuna u hadlay musharaxiintii maanta timid isagoo sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo hannaanka maamul ee koonfur galbeed si looga saaro bulshadeeda wax uu ku sheegay musharaxa dhibaatada ay ku kali noqdeen shacabka koonfur galbeed soomaaliya isaga iyo saaxiibadii la socdana ay diyaar u yihiin inay u tartamaan xilka koonfur galbeed isla markaana ay qabtaan hannaan maamul oo ka duwan kan maanta jira mukhtaar shiikh aadan dalmar telefishinka iyo raadiyaha dalsan baydhabo